Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, iyo wafdi uu hogaaminayay oo uu ka mid ahaa madaxa safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya, Ambassador Maxamed Cabdullaahi Axmed, ayaa caasimadda dalkaasi Belgrade kaga qayb galay shirka iyo xuska sanadguurada lixdanaad ee aasaaska ka soo wareegtay dhaqdhaqaaqa dowladaha dhexdhexaadka ka ah isbahaysiyada ka jira caalamka. Dhaqdhaqaaqa oo la yiraahdo Non-Aligned Movement ayaa dowladda Soomaaliya ka mid ahayd aasaasyaashii ururkan, kaasoo inta badan loogu hadlayay iskaashiga dowladaha ku buhoobay, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo jiritaanka dowladaha. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, ayaa intii shirkan uu socday muddada 2 cisho ah, wuxuu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer ah oo uu kaga hadlayay muhiimadda iskaashiga dowladaha ku buhoobay ururada, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxa uu kala carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay aysan tahay muwaadida ururka, islamar ahaantaana ay mar walbaba danaynayso in ay nabad kula noolaato caalamka intiisa kale. Isagoo una wafuudda shirkani kasoo qayb gashay, u sheegay in waayo aragnimada ay kasoo dhexleen burburkii iyo dagaaladii sokeeya, in wixii khilaaf lagu dhameeyo wada hadal iyo hab nabdoon, kuwaasoo ka mid ah muwaadida uu ku dhisan yahay ururkani. Wasiirka oo inta shirka uu socday kulmo gaargaar ah la qaatay madaxda ka socda caalamka ayaa wuxuu sidoo kale kulmo gaargaar ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Serbiya, Mudane Nikola Selaković, oo ay ka wada hadleen iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo hirgelinta maalgashiga dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya. Xiriirkan dheer oo soo jireenka ah ayaa soo bilaabmay horaantii 1950-kii, waxaana xiriirkan cusub oo dib u furaya sidii loo soo celin lahaa iskaashiga ka dhexeyn jiray labada dal, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Maxamuud Aad, Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.